بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رنتي ما انت وحالك انه ويمي قناصتي روتي قناصيا او رنتي ويمي غوديدا دقالها قناصي غوديدا دقالها مالييديا قناصيا رنتي waxay noo keenan gudidaas noo yimaadeen xoga ay ka cabanayaan xeerarka qaar kamida runtii waa isla agnay waa dhageysanay insha Allah ta'ala wixii ka soo baxana insha Allah ta'ala duban weegi doona ka gudi ahaan iyo ka gol ahaan insha Allah duban isla weegi doona go'aanka insha Allah wax noqotana duban insha Allah wadaagi doona marka ugu horeysa gudiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada aad baan u salaamayaa ganacsatada ka soo jeebtay shirkadna aad baan u salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baad salaam maanta shirkan aanu ka qayb galay lagu gorfeeyay qodobka 223aad aad bay noola qaateen golaha gudiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu waana la sii gorfeynayaa waxa si fiican bay noogu socotaa waxaanu rajaynaynaa in wax fiican ka soo baxaan haddana hay'adda ganacsiga iyo ganacsatadaba waanu soo dhaweynaynaa maanta shirkaas aan la yeelanay golaha wakiilada ee gudiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hawlaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group